Marine Le Pen waa siyaasiyadii gar yaqaanad 5 bishii August ee sanadkii 1986 ee ku dhalatay Faransiiska, halkaas oo ay ku barbaartay kana bilowday waxbarashadeeda aasaasiga ah. Sanadkii 1919 ayay qaadatay shahaadada sharciga oo ay ka dhameysay jaamacadda Paris, iyadoo intaas kadib heshay shahaadada ku shaqeynta gar yaqaannimada. Waxaana muddadii u dhaxaysay 1929 ilaa 1989 ay ku shaqeynaysay qaranimada. Sanadkii 1989 waxay ku biirtay xisbiga National Front oo waabeheeda aasaasay sanadkii 1927, kaasi oo ahaa mucaaradka garabka midig ee Faransiiska. Waxay si gaar ah ula shaqeysay agaasimaha waaxda sharciga ee xisbiga ilaa sanadkii 2003, kadib waxay noqotay guddoomiye ku xigeenka xisbiga. Sanadkii xigay waxay si guul leh ugu tartantay kursi ka mid ah baarlamaanka Yurub. Sanadihii xigay waxay noqotay qof sumcad weyn ku dhexle xisbiga, waxayna sanadkii 2007 noqotay madaxii ololaha doorashada madaxtinimo ee waabeheed ku tartamayay. Intaas kadib waxay qabatay jagooy dhinaca dowladda oo heer gobol iyo heer degmaba ah. Markii ay qabatay xilal dowladeed, waxaa soo ifbaxday inay dhalisan tahay qaar ka mid ah aragtiyaha siyaasadeed ee aabaheed iyo midda xisbigaba. Bishii Maarij ee sanadkii 2011, waxaa gabadhan loo doortay musharax madaxtinimo ee xisbiga National Front, iyadoo sanadkii 2012 kursiga madaxtinimo kula tartantay Nicolas Sarkozy, waxaana doorashadaasi kaga guuleystay Nicolas Sarkozy. Mar labaad waxay isku soo taagtay doorashadii madaxtinimo ee sanadkii 2017 oo ay kula tartantay Emmanuel Macron, madaxweynaha hadda ee Faransiiska, waxaana kaga guuleystay Emmanuel Macron. Markii saddexaad, sanadkan 2022 doorashada madaxtinimo ee ka dhacday Faransiiska oo natiijadeeda la shaaciyay saacadihiinu ka soo gudubnay, waxaa gabadhan ay la tartantay madaxweynaha xilka haya ee Emmanuel Macron, isaga ayaana kaga guuleystay. Gabadhan markii saddexaad ku dhacday doorashada madaxtinimo ee Faransiiska ayaa kadib markii lagu dhawaaqay natiijada waxay la hadashay taageerayaasheeda. Fikradahaynu soo bandhignay waxay ahaayeen isbeddel cusub, waxaynu helnay 34% codadka, meel fiican ayaynu soo gaadhnay, isma dhiibi doonno, damiceennu waa inaynu difaacno oo aynu horumarino Faransiiska kana dhigno mid ka sarreeya sida hadda. Cumar Saadiq, Telefishinka CBA.